نور بن مجاهد بن علي بن عبد الله اللي يقانا نور بن مجاهد وحاو وحا ننكيد اسمه شنكيسوتكا ها كووريجي مغالة هرر اي دالك ايتوبيا وحاو داشي قوميادة سوماليدا وحاو ناسيدو كالاتا كميدا ها هالقمياشي سوماري قارد اي وليبا كاقب قاطي فافدي دينتا اسلامكا هقاميهان سوماليات ايا وحاو وحا ميد اي كباقيان لماان كريستانكي دينتا اسلامكا كسوهر جيدي اي كودغنا جيسكا افريكا غاراهان دالك ايتوبيا وحاو دقالع العروس لقالي كرسي دينتي كريستانكا اي كسو دولي دينتا اسلامكا كواسي او اي سو براتكاريين دولديه ريقل بيتكا قارنيجي شانيا طوانات الى قارنيجي لحيا طوانات سيدو كالاتا امامكا وحاو وحا ميد دينتا اسلامكا كفا فيي جيسكا افريكا وليبا قايبا فرابادن او كاميدا دالكا ايتوبيا كسو روغي ان دينتا اسلامكا لوغو رغمو نور بن مجاهد وحاو قرصدي هاويني دي او كدنتي امام احمد بن ابراهيم الغزالي او لو يقاني احمد كوري اما احمد قران كدي مركي دقال لغو ديلي امام كاسي اساقو سيدو كالاتان النقضي وقامي حوق مسلمين تا اي لدقا لمي كريستانكا دالك ايتوبيا سودو وداوضي هدي اد كهشي مقال كان فلان لايك سار مهد سند بوغاكتا تاريخ دا ايو سيدو كالاتان دمان دادك هستوريغا كهالا وحا ايو امن سيهين نور بن مجاهد ان او يهي ننكي لاباد اي فورتي قبالادا بوراليدا اح اي دالك ايتوبيا سيدو كالانا كاميد احا امامادي اوغو هرييي اي دينتا اسلامكا غارسيي قدها دالك ايتوبيا markii imaam ahmed bin ibraahim al-ghazali oo muslimiinta hoggaaminayay lagu dilay dagaal uu kaga horyimid kristaanka ethiopia ku noolaa dhulka buuraleyda ahaa sanadkii 1534 ciidamadii muslimiinta waxa ay noqdeen kuwa uu dhawarjab ku yimaada sidoo kale tan jahwareer iyo kala firdhis ee ka dhaxdhacdo waxa ayna dib ugu soo laabteen xaruntii muslimiinta oo ahayd harar markaasi kadib nuur bin mujaahid oo ahaa wiil uu abti u yahay imaamkii axmed guray ayaa waxa uu go'aansaday inuu guursado haweeneydii uu ka dhintay imaamka si uu u sii wado howlihii uu ka dhintay imaam axmed guray haweeneyda uu ka dhintay axmed guray ayaa waxaa la dhihi jiray baati dilwambara waxa ayna ahayd gabadhii uu dhalay guddoomiyihii magaalada harar sidoo kaleetana markii dambe xukumayay zaylac waxa ayna ahayd mid u dhaxday imaam axmed guray tan iyo intii uu ka dhimanayay aynu dib ugu soo laabanne nuur bin mujaahid waxa uu sidoo kaleeta gacanta ku dhigay hoggaankii muslimiinta isagoo abaabulay dhammaan ciidamadii kala daatay weliba dib u soo celiyey ciidamadii hore ee imaam axmed bin ibraahim uu shaqada ka saaray xilligii muslimiinta guulaha waaweyn ay gaareen kadib waxa uuna dib ugu soo celiyey ciidamadii isagoo amray in dhammaantood ay hubka qaadaan si ay u difaacaan diinta islaamka una gaarsiiyaan hadafkii uu ka lahaa imaam axmed guray inuu diinta gaarsiiyo sidoo kaleeta waxa uu amray dhammaan dadkii deegaanka harar ku noolaa in laga wada qayb qaato in magaalada la difaaco xilligaasi oo weeraro culus ay ugu imaanayeen kristaankii dalka ethiopia iyo sidoo kaleeta oromo isa soo baheystay magaalada ayaa waxa ay ahayd mid dhowr jiho looga yimid iyadoo weliba qarka u saarnayd in la qabsado lana baabi'iyo dhammaan dadka ku nool magaaladaasi intii dhismaha derbiga la waday ayaa nuur bin mujaahid isagana waxa uu dhanka kaleeta u ambabaxay inuu jihaadkii sii wado isagoo muddo hal sano ah oo intii u dhexaysay 1544 ilaa 1555 ku maqnaa jihaad uu la gelayay kristaankii dalka ethiopia dagaaladaasna waxa ay ka kala dhaceen magaalooyinka kala ah baale iyo hadiya nuur bin mujaahid ayaa sidoo kaleeta waxa uu weerar ku qaaday fataqaar oo ahayd meeshii uu kula dagaalamay boqorkii weynaa ee dalka ethiopia xukumayay ee la dhihi jiray galawdiwos waxa uuna ku dilay isla dagaalkaasi galawdiwos ayaa waxa uu ahaa boqorkii xukumayay dalka ethiopia gaar ahaan dhulka kristaanka ee weliba buuraleyda ah waxa uuna xukunka hayay intii u dhexaysay 3dii sebtembar 1544 ilaa laga soo gaaray markii uu dilay nuur bin mujaahid sanadii 1599 qortooyadiisana waxaa la dhihi jiray asnaaf saqad kow waxa uuna ahaa wiilkii ugu yaraa dawiit labo isagoo weliba qaybo badan oo ka mid ah dalka ethiopia xoog ku furtay laakiin markii dambe imaamkaas muslimka ahaa uu soo dabar jaray noloshiisii nuur bin mujaahid ayaa dagaalkiisii waxa uu sii waday muddo 12 sano ah markaasi oo uu go'aansaday inuu dagaalkaasi joojiyo maadaama diinta islaamka ay ku faaftay inteeda badan waxa uuna halku dhig ugu dhigay joojintii jihaadka kafa oo macnaheedu ay tahay in ay intaani ku filan tahay diinta islaamkana halkii uu rabay uu gaarsiiyey sidoo kaleete waxaa la sheegaa in dhulkaasi maanta lagu magacaabo kafa oo ereygii uu bixiyey ah imaam nuur bin mujaahid waxyaabaha taariikhyahanada ay ka sheegaan ayaa waxa ay tahay intuu xilka hayay
in magaalada Harar isqabqabsi weyn uu ka dhacay, laakiin markii dambe isaga uu xalliyay. Sidoo kale waxaa la sheegaa intuu talada hayay in Oromo ay dagaalo culculus ku soo qaadeen magaalada Harar, ayagoo damacsanaa in Harar ay ka baabi'iyaan dhammaan qowmiyadda Soomaalida ah iyo dadka diinta Islaamka ku abtirsada. Imaamka ayaa waxa uu go'aan ku gaaray markii uu arkay in laga xoog badan yahay, oramadana ay aad uga tiro badan tahay dadka isaga uu haysto iyo dagaalyaanadiisa. Waxa uu go'aansaday in derbi weyn uu ku wareejiyo magaalada Harar oo dhan, magaaladana uu u yeelo 5 albaab oo laga soo galo, kaasi oo ay fududdahay inay difaacaan ciidamadiisa. Wixii intaasi ka dambeeyayna waxaa la sheegaa in dadkii deegaankaasi ay ku guuleysteen inay iska dhiciyaan oramadii weerarka ku soo qaadaysay. Waxaa ku caawiyey in la dhiso derbigaasi laba ugaas oo kala ahaa ugaas Abaadir iyo sidoo kaleeta ugaas Cali. Laakiin nasiib xumo, sanadii 1576 ayay oramadii dib u soo rogaal celiyeen ayagoo magaalada Xisaar geliyey ama go'doon geliyey. Taasina waxa ay ku kalliftay Imaam Nuur bin Mujaahid iyo dadkiisi in muddo 3 bilood ah magaalada dhexdeeda ay ku dhex jiraan ayagoo aanan helaynin wax garab ah oo bannaanka ugu imaanaya. Taasina waxa ay sababtay in magaalada ay ka dilaacaan cudurro fara badan oo ay ugu badan yihiin kuwa ikfashanka jirka ku dhaca ah. Imaamkana waxaa ku dhacay jirrooyinkaasi magaalada ka dilaacay, al-ultimana waxa uu u dhintay jirradaasi. Waxyaabaha taariikhda ah ee uu ka tagay Nuur bin Mujaahid waxaa ka mid ah in magaalada Harar uu ka dhigay magaalo caqiide ku salaysan, sidoo kalena taariikhi ah loona soo doonto barashada diinta Islaamka. Marka intaasi laga taga, Imaam Nuur bin Mujaahid waxa uu sidoo kaleeta magaalada ka dhigay mid difaacyadeeda ay aad u adag yihiin oo cid walba oo weerar ku soo qaata ay ku adag tahay in si fudud ay ku qabsadaan, waxaana ilaa maanta magaalada Harar ku wareegsan derbiyadii isaga uu dhisay. Imaamka markii uu dhintay waxaa lagu duugay magaalada Harar, ilaa maantana qabrigiisa waa mid ka muuqda magaalada Harar. Sidoo kalena waxaa lagu arkaa qabriga agagaarkiisa gurihii isaga uu isticmaali jiray. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo koobaynaa taariikhdii koobneed ee Nuur bin Mujaahid kii muslimiinta gaarsiiyey guulaha waaweyn ee ku noolaa gudaha dalka Itoobiya kana soo jeeday qowmiyadda Soomaalida. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.